waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xuquuqda aan leenahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, ambaan nahay kuwa aan wax garan, laakiin waxaan ceebta la diidaynaa abgaalaan la diidaynaa, waxaan la diidaynaa rati abgaal, waxaan ceebta la diidaynaa Caruna Muuse. Waxbay isku dileen waa ceeb. Waa safar dheer oo qaatay maalmo oo waxgaradka siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo culimada beesha Cabdalla Caroone ay kaga ambabaxeen Muqdisho, ayna ku tageen deegaanka Xaaji Cali oo qiyaastii 23 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Cadalle ee gobolka Shabeelaha Dhexe, iyaga oo ku biiray madal taalay deegaanka oo looga arrinsanayay aayaha siyaasadeed ee beesha. Safarkan ayaa gundhigiisu waxa uu ahaa raadinta xuquuqda beelaha Cabdalla Caroone iyo habar nugaalay kaga maqan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya muddo 8 sano. Kuraasta tirsigoodu yahay hob 441 oo uu ku fadhiyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo hob 446 oo isna uu ku fadhiyo Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ku abtirsada beesha Maxamed Caroone oo bahwadaag la ah beelaha Cabdalla Caroone iyo habar nugaale, ayaa waxgaradka aqoonyahanada siyaasiyiinta beesha Cabdalla Caroone waxay sheegeen in aysan suuragal ahayn in muddo 8 sano baarlamaanka Soomaaliya ay ka waayaan kursigii ay xaqa u lahaayeen, maadaama hal beel oo bahwadaag la ah ay haysato labada kursi ee saami qaybsiga. Nabadoon Maxamed Fayle iyo Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed waxa ay ka mid yihiin nabadoonada beesha Cabdalla Caroone. Waxaan u sheegaynaa dadka walaalaha aan nahay oo wax isla leenahay, waxaan rabnaa inaan wargaarsiino beesha Mudulood, waxaan rabnaa inaan wargaarsiino beesha Hawiye, waxaan rabnaa inaan wargaarsiino ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan digniin u dirno kuwa caadaystay inay duufsadaan xuquuqda aan leenahay. Runtii ma ahan inay doqonnimo nooga maqan tahay, ambaan nahay kuwa aan wax garan, laakiin waxaan ceebta la diidaynaa abgaalaan la diidaynaa, waxaan la diidaynaa rati abgaal, waxaan ceebta la diidaynaa Caruna Muuse. Waxbay isku dileen waa ceeb. Walaalayaal, ha kasbina baahashu inay gacan ka hadal tagto. Waxaan sameyno, waxaan ka rabnaa wanaag, waxaan ka rabnaa kalgacal, waxaan ka rabnaa walaaltinimo, waxaan rabnaa bulshada inaan soo dhaweyno, waxaan rabnaa dadka inaan isku xirno. Durama saas ku saabsaneed, waxaan kaloo rabnaa beryahan waxaan isku xiraynay Cali iyo dhoolka joogo beled iyo baadiyo dibadda, waxaan iskulu xiraynay iyo weli waxaan leynay habar wadaag, waxaan la iskulu xirayay in la helo kuraasta loosku haysto oo xildhibaanada hoob 441 iyo hoob 446. Waxaan sameynay gogol weyn, waxaan ka dhignay xamar, waxaa isugu yimid beesha iyo beesh walaalood ah oo la habar nugaal. Waxay go'aansadeen labadaas kursi oo ay haysteen dadka walaalaha 8 sano in maanta ay soo qaataan labadan beel oo walaalaha. Xamar waa ku itifaaqeen, xamar waa waajibeen. Maanta waxaa loo isugu yimid xaruur Xaaji Cali, dadka beledkan ku nool oo arrintan culays ay ku haysay inay ayaga maanta waajibiyaan, waana waajibiyeen. Waxaan u faraynaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Mudulood, waxaan rabnaa iyo dowladda goboleedyada, waxaan rabnaa khaldi shaal dhacay u dhaceen 100 iyo 100 oday ee la sameeyey 2012-kii waxay horseedeen baaba iyo kala go' iyo bulshada inay iska hor keenaan. Deegaanada ay degto beesha Harti Abgaal waxaa haysta Al-Shabaab marka laga reebo deegaanka ay degto Cabdalla Caroone. Ciidanka difaaca iyo dhulkaasi askariga ugu sareeya waa Bashiir Abuukar oo 2 alif la ah, matalaad la'aanta beeshiisana ay sababtay inuu waayo dalacsiintii uu xaqa u lahaa, halka deegaanada kale ee Harti Abgaal ay haystaan Al-Shabaab askarta ka soo jeeda ay leeyihiin ilaa jeneraalo keliya ku dalacay inay matalaad ku leeyihiin baarlamaanka iyo inay isku beel yihiin Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo qabtay xilka ugu sareeya dalka, balse 2 alif le Bashiir Abuukar waxa uu dalici waayey keliya inuu yahay Cabdalla Caroone islamarkaana uusan haysan wax matalaad ah. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, yaa ka mas-uul ah maqnaanshiyaha kursiga beesha Cabdalla Caroone? Doorashadii 2012 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Axmed ayaa la tilmaamay inuu lahaa mas-uuliyadda kursigaasi uu kaga baxay gacanta beesha Cabdalla Caroone sababo la xiriira
isaga oo ku beer la hawsaday in ay iyagu dhaleen Sharif Sheikh Ahmed ayaa dalka Uganda ugu maqan barordiiqda General Paul Lukeja oo mar ahaa taliyaha ciidamada lugta Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya kaasi oo dhawaan ku geeriyooday dalkiisa xilli ay cirka isku sii shareereyso xaaladda siyaasadeed ee la xiriirta kuraasta ka dhaxaysa beelaha ku abtirsada Suulharti 2016kii kusimihii imaamka Beesha Maxamed Yuusuf oo ahaa saxiixaha kaliya ee ay lahaayeen harti Abgal ayaa la tilmaamay inuu ka soomay cuntada kadib markii Beesha Cabdalle ay ka doonteen kursigii ay xaqa u lahaayeen wuxuuna Maxamed Yuusuf ku yiri nabadoonadii Cabdalle Carooni ee u tagay in kursigooda uu ku jiro calooshiisa waana sababta keentay in Beesha ay codsato inuu dib u soo matago waana kan Maxamed Yuusuf oo u jawaabay Jawaahir Barqabo oo ah gabadhiisa oo uu u ahan jiray kusimaha imaamka isla markaana u jeediyay hanjabaada hoga waxaan maqlaayay maalin dhaweeyd haman tagaan maqlaayay haman tagaan ee dibta oo walaashay ay tiray ina barqab waxaad yareysaa walaalay gub lama mantajiyo joog walaaxa ku saarana meel fadhiiso dad badan oo ku abtirsada Beesha mudulood ayaa filan waa iyo argagax waxa ku noqotay in kusimihii imaamka mudulood uu jawaabo gabadhiisii Jawaahir Barqab kusimihii imaamka beelaha mudulood Maxamed Yuusuf ayaa u arkaa kursiga ka maqan Beesha oo imaamnimada ku matalo uu wali ku jiro gacanta qoyska boqortooyada isagoo meel fagaare ahna ka sheegay in kursigii Cabdalle uu ku maqan yahay dawladda iskana indha tiraya xisaabta saxda ah ee baarlamaanka si wiilkiisa mar kale uu xildhibaan ugu helo afarta kursiyo haddaan ku soo noqdo laga keenay Kenya oo ciidan talweynaha ee lehday agoon yar kursigoodu waa haystaan oo Bakarna waa haystaan oo hiroole imaana ku fadhiya dowdhintana waxaan la wareegay ninka leeyahay Ducaale Maxamed Gabi oo kursigiisa waxaan la wareegay Xasan Cali Warante kursigaas waa naga maqan yahay darata Abgal leh Xasan Cali Warante iyo wixii la jooga hal la weydiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Allah uu naxariistay Cali Mahdi Maxamed oo uu leenayay in Beesha mudulood ay hesho imaam saxa oo u cadaalad falaha balse kusimihii Beesha mudulood ayaa dad qaraabadiisa u sheegay in geerida Cali Mahdi Maxamed ay sababtay habaarkiisa kadib markii uu dhinac qaaday kursiga imaamnimada oo isagu kusimaha ka yahay xildhibaan Cali Saciid Sheikh Maxamed oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulankii deegaanka Xaaji Cali ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la dooran karin kuraasta tirsigoodu yahay 141 iyo 146 tan iyo inta beelaha bahwadaagta ku ah ay ka heshiinayaan walaalaha wali kama tanaasulin kamana quusan inay dad walaalo ehel yihiin balse walaal waxaa lagu yahay in wax la qaybsado balse hadday arintu uu noqoto cadka ana iskale adigana banaanka istaag yaani wax walaal lagu noqon kara ma waxaan soo jeedinaynaa oo leenahay warqaadada ma taqaan ha wareegto laakiin haddii aniga aan yiraahdo aan baasha gadaal ka qabsado ninkaasna yeyna gaarin akhiiran waxay gaaraysaa ma taqaan dadku inay isnacaan in la iska hor yimaado annagu waa ilaalinaa Beesha walaalaha ah oo weliba carabka aan ugu adkayno walaalaheen Gaabane Maxamed waa ogahay Gaabane in qaar ka mid a oo sida Beesha ay u qasan inay jiraan laakiin weliba waxaan farta ku godaa walaalaheen agooyar Gaabane iyo owerka Gaabane waxaan garan ha gartaano oo kursi kuraastaas bannaanka iska keenaano waa kuraasta la iclaamiye ah 141 iyo 146 qaadadu waa wareeg xilalkana waa la wada leeyahay xilkaas dabadeed ha geeyaano xilku inuu meerta yahay ha ogaadaano oo qalalaasayaan ummadda loo horseedin waxaan annaga ma taqaanaa aan diidno ka xishoonay intaas ma taqaanaa waxaan xiriirinaynaa waxaan tahay Beesha inta isugu timid waa dad dowladnimo ku soo ababay oo dowladnimada jecel kooda Xaaji Cali joog ama kooda Cadaalad joog ama kooda tuulada ugu dambeeyayaalo yacni dowladnimada biseelkeeda inuu yaqaano waay laakiin ma aha doqonnimo iyo dadnimo ku jirta ma xuquuqdooda lama qaadan karo dad u dhashana ma Zakariya Ahmed Muuse TV.